بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أما صاحب هذا قيمة قاية له ما أنت وحن لقنا 10 كيس الطحات ورنتي أح 10 آدم مهمة رنتي أن أني جو أجي بشدينا سيف الرنيرتا وحبا هنا يشتاق كويين كل سوني ده شيء قال هذا يك شيء قال هذا كل سوني ده رنتي كل سوني ده أما كل سوني هتي لما قلو inta badan buugaag farabadan oo kursoonida qorortay ayaan aragnaa. inta badan waxaan aragnaa dad farabadan oo kursoonida ka hadlay, haddana kanna wuxuu ka mid noqonayaa maqaal ka mid ah ama muqaal ka mid ah kursoonidu waxay tahay. kursoonidu runtii meel fog kama timaado, kursoonidu kama timaado meel ay dad farabadan isugu yimaadaan, laakiin kursoonidu waxay ka imaanaysaa waa naftaada. kursooni haddaad maqasho meel kale kama timaado, naftaadun bay ka imaanaysaa. qof walba inaad isku kalsoonaato waa muhiim. haddaad shaqo qabanayso inaad isku kalsoonaato, haddaad wax dhiganayso inaad isku kalsoonaato, haddaad hawl qabanayso inaad isku kalsoonaato, haddii ay wax kugu soo dirsaan inaad isku kalsoonaato. iska ilaali kalsooni darada. talo maxaa kalsooni darada keenaya? kalsooni darada waxaa keenaya dhowr qodob: inaad naftaada ka boqoto, inaad naftaada ka dhaadhicisay inaadan waxan qaban karin, inaad naftaada ka dhaadhicisay inaad dadkan aad gaari karin oo dadkani ay kaa horeeyaan in badan, iyo waxaa kaliyaatoo keen kara inaad adigu iska dhaadhiciso inay maskaxdaada falcelin ay ka iman weydo. waxaan ku odhan lahaa kalsoonida adunbaa isku haya, adunbaa kalsoonida dhisan kara, cidi kuma dhisi karto. waad arki kartaa dad tusaale ku ah, waad la jaan qaadi karto, laakiin haddaad iska dhaadhiciso inaad dadka adigu kaliidiso ka hor, haddaad iska dhaadhiciso inaad adigu dadka ugu fikir hooseysa ka hor, haddaad iska dhaadhiciso inaad adigu qofka aan waxba qaban karin aad iska dhaadhiciso ka hor, soolisa odhan kar maayo kalsoonidii naftiisa iyo horumarkii naftiisaba qofkaas hoos buuray. qof walba awood baa kugu jirta, aniga awood baa kugu jirta, adiga awood baa kugu jirta.